howlgal militari oo si wada jir ah ay ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya iyo kuwa mareykanka ay uga fuliyeen meel ku dhow degmada galcad oo ka tirsan deegaanada galmudug waxaa lagu dilay shan xubnood oo ka tirsanaa al-shabaab sida lagu sheegay qoraal ay soo saartay dowladda federaalk ee soomaaliya howlgalka military ee koonfurta bari ee degmada galcad ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhaqdhaqaaqyo military laga dareemayo degaanada maamulka galmudug halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud muddo maalmaa isagoo ka waday abaabul ka dhana al-shabaab madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in degmooyinka galhareeri ee ceelbuur ay dowladda dhowaan ay la wareegi doonto isla markaana lasoo afjari doono wejiga koowaad ee howlgalka militari si ay dowladda ugu diyaargarowdo wejiga labaad kaas oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo ka socda dalalka safka hore kenya jabuuti iyo etoobiya dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa waxay sheegtay in guulo ay ka gaartay wejiga koowaad ee howlgalka militari isla markaana wejiga labaad lagu soo afjari doono dhammaan deegaanada weli ku harsan gacanta al-shabaab maraykanka weli kama uusan hadlin howlgalka militari ee ka dhacay maanta koonfurta bari ee degmada galcad ee deegaanada galmudug balse waxaa la filayaa howlgalka militari o africomloo soo gaabiyo inuu dhowaanwar qoraalkasoo saaroku dooro xirmada bilaha nlimitedka adeega dhamys xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba dolar oo kaliya oo hel nlmited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba i dahab oor nambarka xidig hal brasku dooro xrmada bilaha nlmitd adeegadhamaysxaaaro sare iyo qiimo jaban ushuba shan iyo toban doollar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba oaaboor nmbrka xidig hal ibarhal afargees